lamid iyo fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe share dambeyl ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo ismi daamin ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhacay caasimada garowe ee maamulkaasi puntland islamarkaasina nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa si toose gudoomiyaha gobolkaasi ee nugaal ayaa waxa uu isku qarxiyay gaariga oo halkaasi saarnay cabdisalaan xasan gujir iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka nugaal faarax galangooli oo gaariga la saarna ayaa halkaasi laysku qarxiyey wararkii ugu dambeeyey oo kala duwan ayaa kasoo baxay khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhashay nin naftiis hura ah ayaa halkaasi isku qarxiyey faahfaahin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka puntland oo ku dhaawacmay qaraxaasi garoway ka dhacay faahfaahinta hordhacaha ayaa kasoo baxay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada garoway caasimada puntland caawa fiidnimadii oo halkaasi nin ismiidaamiyu isku qarxiyey sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka nugaal qof ismiidaamiyey ayaa isku qarxiyey gaari ay la socdeen gudoomiyaha gobolka nugaal cabdisalaan xasan kujir iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka nugaal faarax galangooli oo gaariga la saarnaa islamarkaasina marka qaraxaasi lagu dhuftay ay wada saarnaayeen labada mas-uul ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi waxaana haatan lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada garoway ee ma jirto faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxday heerka qaraxaasi uu gaarsiisan yahay iyo inta kale oo dhaawaca soo gaartay maadaama labadaasi mas-uul ugu sarreeyeen oo lala beegsado qaraxaasi sidoo kale weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi marka laga soo tago saraakiisha dhaawacmatay oo lasoo dabinayo qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada boosaaso lagu dilay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda puntland islamarkaasina aad caan ugu ah deegaan ayaa iminka waxaa halkaasi soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in halkaasi dad kale oo caan ah la saarnaayeen gaariga si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa haddii rabbi qadaro gudoomiye cusub oo loo magacaabay gobolka hiiraan islamarkaasina kii hore laga qaaday wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa xilka looga qaaday gudoomiyaha gobolka hiiraan cali maxamuud caraale iyadoo isla wareegtadaasi lagu soo magacaabay gudoomiye kale gudoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan ayaa loo magacaabay cali jayte cusmaan oo horey xilka looga qaaday muddo laba jeer ah iminkanay noqonaysa tii saddexaad gudoomiyaha xilka laga qaaday cali maxamed caraale ayaa xilka hayay muddo sanad iyo wax yar ah iyadoo xubnaha kale ee maamulka gobolka wareegtadani loogu dalbaday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub hadda la magacaabay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa warqadani lagu faray in xaaladda caafimaad ee deg deg ah ee dalka uu ku jiro awgeed sida ugu dhaqsaha badan uu howlaha u galo dhammaan xubnaha kale ee maamulka oo uu horeeyo duqa magaalada beledweyne waxaana la farayaa in howlahooda si deg deg ah u bilaabaan lana shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ayaa lagu yidhi warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweyne waare cali jayta ayaa tan iyo dhammaadkii sanadkii 2016 saddex jeer loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka hiiraan waxaana hal jeer magacaabay madaxweynihii hore ee hirshabeelle cali cabdulaahi cusubli halka laba jeer uu magacaabay madaxweyne waare islamarkaasina ay noqonaysaa hadda markii saddexaad oo loo magacaabo arrinta hiiraan gobolka hiiraan ayaa waxay noqotay mid jahawareera sanadihii u dambeeyey maadaama lixdii bilba gudoomiye loo magacaabo ka laga qaadana lagu soo celin doono hadda lix bil kadib waxaa laga yaabaa kan iminka laga qaaday in lagu soo celiyo ama dabageed lagu soo celiyo ama nin kale lagu soo celiyo taasi ayaa jahawareer ku noqotay meesha ayaa waxay ka saartay keliya gudoomiyaha iminka cali caraale ayaa waxa uu ahaa gudoomiye cusub aan hore usoo marin halka kuwii hore laysku celceli jiray taasi ayaa khayladaan ka yeertay siyaasiyiinta reer hiiraan islamarkaasina gobolka hiiraan ayaa siyaasadiisa fadhin tan iyo markuu xilka qabtay ninka lagu magacaabo waari ayaa shan mar uu magacaabay mase lix mar ayuu magacaabay gudoomiyaha gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee johar ayaa ilaa hadda waxay leedahay tan iyo markii maamulkaasi la aas-aasay hal gudoomiye oo keliya dhinaca kale somalilan oo si kulan u beenisay sheegashadii ra-iisul wasaare khayr islamarkaasina been xoogan uu ka sheegay xukuumadda somalilan xukuumadda soomaalina ee hogaamiya madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa maanta si adag uga hadashay in qalab laga soo diray magaalada muqdisho lasoo gaadhsiiyey magaalada hargeysa caasimada somalilan taas oo la sheegay in ay been iyo kadaa'ibnimo ay ku sheegeen filla soomaaliya taasina aysan been ay been tahay somalilan ayaa been abuur ku tilmaamtay in qalab caafimaad ay dowladda federaalka soomaaliya kusoo dirtay kaasi oo dhowaan sheegay ra-iisul wasaare khayr iyo wasaaradda caafimaadka in la gaadhsiiyey deegaanada somalilan taas ayayna ku sheegeen inay been iyo kadaa'ibnimo uu sheegay ra-iisul wasaare khayr islamarkaasina ay sheegeen waxna soo gaaray aysan jirin dr maxamed cabdi xargeeye agaasimaha wasaaradda caafimaadka somalilan ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada khayre ee ahayd in somalilan ay gaarsiiyeen qoondadii ku aadaneed kaalmadii uga timid shiinaha islamarkaasina gebi ahaanba taasi ay been tahay hergeeye ayaa sheegay in qalabka maamulkooda soo gaaray uu ka yimid qaramada midoobay kaasi oo qayb ka ahaa daawooyinkii uu sheegay in hore loo siin jiray somalilan ayna doorkani yihiin qalabka hortaga islamarkaasina cudurka qalabka caafimaadka oo aanu soomaaliya weydiisanay oo ayna soo gaarsiiyeen haba yaraatee ma jiraan soomaaliyana nooma taliso waxayna rabnaa ayuu yidhi iyada
uu sii mari mayno, ayuu yidhi agaasimaha Hargeye. Wuxuuna intaasi ku sii raaciyay qalabkan caafimaadka ayna soo gaaray wuxuu ka yimid dadweyne. Wuxuu yidhi daawooyinka aynu awalba ka heli jirnay qaramada midoobayay waana qalab ka hortaga cudurada, ayuu yidhi. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in weli gudaha Soomaaliland laga helin kiis la xiriira caabuqa cudurkani dunida ku faafay ee caabuqa 19 iyada oo kiiska saddexaad laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland ayaa ra-iisul wasaare Khayre ku sheegtay inay been iyo kadaa'ibnimo uu sheegay, maadaama uu dhahay ra-iisul wasaaraha waxa uu gaarsiinay qalab caafimaad ee cudurka caabuqa ka hortago deegaanada Soomaaliland. Dhinaca kale, deegaanada Soomaaliland oo laga mamnuucay in ay yimaadaan dadka ka yimaada Yurub iyo Amerika, maamulka Soomaaliland ayaa soo saaray amar deegaanada maamulkooda ugu mamnuucaya in ay yimaadaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub iyo Aasiya, sidoo kale Waqooyiga Amerika. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga uu diyaar garowga iyo ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa ku amray diyaaradaha deegaanada Soomaaliland kasoo degaya in aysan soo qaadi karin dadka ka imaanaya Yurub iyo Amerika. Hadalkaasi ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliland ay ku jirto ka hortagga cudurkani adduunka halageeya, islamarkaasina dhibaato xooggan ku hayo. Dhinaca kale, xog gargaar loo qaaday war shiikh oo lagu soo celiyey Muqdisho kadib markii lacag laga dalbaday arrintaasi. Wararkani oo kasoo baxay warbaahinta qaar ayaa waxaa shalay magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey raashin gargaar ahaa iyo daawooyin loo qaaday qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan deegaanka Bashaqle ee degmada war shiikh. Gargaarkan ayaa waxaa Muqdisho ka qaaday dhalinyaro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada iyo dhalinyaro kale oo deegaanka kasoo jeeda, kuwaas oo hore u soo arkay nolol adag oo deegaankaasi ka jirta, isla markaasina shacab halkaasi jooga dhibaatan xooggan ay ka haysato. Sida ay xog ku heshay warbaahinta qaar ee gargaarkani oo arbacadii ka baxay Muqdisho ayaa waxaa saddex maalin hortaagnaa ciidamo beeleed dalbaday in lacag la siiyo ama aysan socon doonin gurmadkaasi deegaanka, maadaama ciidankaasi yihiin ciidan dowladda u shaqeeyo, halkaasina sheegeen in si isqasab ah ama isbaara ahaan lacag loo siiyo. Wadahadal iyo dadaal dheer iyo saameynta maamulka degmada ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana wafdigaasi ku jiray wariyaal Muqdisho laga qaaday si ay usoo tabiyaan arrintaasi. Degmada Warshiiq oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga fog leh kuma sugna ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, boolis ama militari, balse waxaa laba xarun bannaanka magaalada ku leh ciidamada AMISOM oo ka dhawaadeeya. Degmadani ayaa ka tirsan magaalooyinka ku dhib qaba ciidamo beeleedyo oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxayna noloshooda ka maareeyaan isbaaro iyo lacag ay ka qaataan suuqyada gaarka loo leeyahay iyo dalxiisayaasha warshiqada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayay fadeexad weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama arrintani la leeyahay waa mid aad u xun, isla markaasina ciidamada oo xiran dharka militariga Soomaaliya caadi ahaan ugu tirsan oo ay maamulka warshiq ama hirshabelle ogtahay aysan wax ka qabanin. Ciidamadan ayaa dhowr mar ama inta badan gawaarida soo gasha warshiq, halkaasi lacag baada ka qaata, isla markaasina yiraahda waa canshuurta dowladda hoose taas oo sharci darro ah, isla markaasina ninka u madaxaya halkaasi jooga si tartiiba u kala qaybsadaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxba ka qabanin maadaama arrintaasi maamul yar ama guddoomiye uu leeyahay warshiq, isla markaasina iminka la leeyahay waa in wax laga qabta maadaama gargaarkii bini'aadinimada loo waday ee deegaanadaasi ay ishortaageen, isla markaasina sheegeen inay lacag bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradii gargaarka u waday warshiq ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho iyagoo sheegay lacagahana la weydiiyey inaanan bixi karin, annaga ayaa lacag iska aruurnay oo aan danyarta u kaalmaynaynay, lacagtii kaalmada aan wadna miyaa lacag kasii bixinayna oo isbaara ah. Taasi ayaa sababtay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, isla markaasina ceeb weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii oo isbaara u dhigtay gargaar loo waday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada warshiq, isla markaasina xaalad adag ku jiro.